iyadoo meel xasaasi ah u marayo dagaalkii ciidamada Soomaaliya ay kaga jireen dhulkii Soomaali Galbeed haatan loo yaqaan gobolka Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa taliyaasha ciidamada ee Soomaaliya waxay ku dhaqaaqeen talaabo aan hore loo arag oo ahayd inay kharajiyaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga taariikhyahanno iyo dad kale oo xogogaal ah waxay ii sheegeen in tirada saxda ah ee dhimatay ay ahayd 83 dhinaca kalese waxaa la isku waafaqsan yahay in dilkaasi uu dhacay kana dhacay meel u dhow deegaanka garab case oo aan ka fogeyn magaalada Jigjiga qaar ka mid ah saraakiisha xilligaasi joogtay iyo qoraalada laga sameeyayba waxay muujinayaan in dilkan uu dhacay horaantii bishii Maars sanadkii 1978 General Maxamed Nuur Galaal waxa uu xilligaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaalida ee hoggaaminaya howlgallada waxa uu sheegay in dabayaaqadii bishii Janaayo laga soo bedelay furinta hore ee dagaalka laguna soo celiyay magaalada Muqdisho laakiin waxa uu haddana la socday dhacdadaasi iyo sida uu dhacday waxana uu ii sheegay in ciidamada la dili doono loo soo xulay qaab khiyaano ku jirto qaar baa ciidamada taliya frontigaas ciidamadii ku jiray fronta Jigjiga ee Jinaax Xuseen ilaa iyo dhinacaas Jigjiga ku jiray ayaa telegram looga diray Hargeysa looga diray anagu ma aqaan saxayay ma salxaan baa oo taliyakay baa ma soontar baa saxayay oo ahaa wasiirkii gaashaadiga ma geel saxayay oo ahaa abdandii ciidamada saddexdu way meeshii joogeen oo telegram saasa loo diray ayaa la diray oo la leeyahay ragga ugu geesisan oo ugu wadanaysan oo ugu maareeyay dishigreenka fiican soo qoray waa la dalacsiinayaa taas waa la soo qoray iyagu awr tarama xorma ay xayawaan 83 bay noqdeen wixii taliyayaarkii ay soo qoreen tale yaacne oo saraakiil xigeen oo ah oo saraakiil ku jiray dhinac baa lagala maraacay mishiinka lagala raacay bannaan cad meel ay u araraan ma leh finish halkaas 83 bay lagu dhigay dalacadii sidaas ayay noqotay sababtu maxay ahayd sababta ayaga og laakiin waxaan maaragtay aan dareensanahay fogaadaasi inay maxamed siyaad ka socotay asaguna inuu maaragtay markii maaragtay dagaalkii soo cuslaado miyigu sowiyetii waa soo baxtay oo dhan ay meeshii soo qaraysatay ayaa midha la iska dhaadhiciyay ciidankaasoo soo jaba hadduu soo noqdo xaseen oo iska dhaadhiciya u malaynaya hadduu soo noqdo meesha waa ka waku inqilaabaya waa ku eryaya meesha laga qaadayo Kornel Maxamed Ibraahim Guuber waxa uu ahaa abaanduulaha taliska madaficda goobta waxa uu ii sheegay in dilkaasi uu qayb ka ahaa minjaxaabin ku socota ciidanka waxa uu isagu goobjoog u ahaa qaar ka mid ah amarada la bixiyay oo uu arkayay inay ahaayeen kuwa halis gelinaya nafta askarta Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyadii dagaalka waxa uu aaminsan yahay in boqongoynta lagu sameeyay ciidanka iyo dilka ay isla xiriireen ayna qayb ka ahaayeen shirqool hoose oo loo maleegayo ciidanka Soomaalida maxaa jibiyay ciidankaas qorshe naga qarsoon haddii aniga aan rasaas ku weydiisto oo aad rasaas la'aan idigtay oo aan raashin ku weydiisto oo aad raashin la'aan idigtay ciidankii ma adiga taliya ahaa jibi oo aagan hogaaminay oo waday mise anaa jibi adaa jibi war madfaca see meesha looga qaadaya baabuurkan see looga wadanaya laakiin sabotaaj ma garan marka ayade gadaal baan ka gartay niyo way minjaxaabinta dadka mas-uulka ka aha miyaad ka hadli kartaa minjaxaabinka ka waa dadka naga sarreeyey oo na xukumay oy ka mid yihiin haddii markaas yaana xukumay anaga iska maqneed ma jiro ciraa joogay galaal baa joogay waxaa jooga mataqaana samatr laakiin hebel kuma dhahayo hebel aan dhiibi amarkan kuma dhihi karo waxaa laga yaabaa ayaga dhexdooda inay iska warqabin waxaa laga yaabaa gacan kale oo ka baxsan oo saraakiisha sarsare oo hoggaanka dagaalka waday in laisku xirnaa oo la raba in ciidankan uu jaba la fashilmo dagaalkan raalli laga ahayn laakiin dhallinyaradan oo junior officerka kabtanada iyo mijirada iyo saraakiisha waaweyn qaarkood rootiga lii soo diraaya arrintan lama socdaan gaashaan la sare daawuud cabdulle waxa uu ahaa madaxa kabka ama dayactirka baabuurta waxaana uu taliye ka ahaa qayb lagu magacaabo baadham 3 waxa uu xilligii dilkan uu dhacay oo ku sugnaa degmada galaalshe waxaase uu ka mid ahaa saraakiishii diiday inay qayb ka noqdaan inqilaabka la sheegay inay ka shaqaynayeen saraakiisha ciidamada qaarkood
وحرته وفيقي او دلك اسكرتا سلحريري سراكيشي هوست كقرشينيس انقلابكا غارهانا غاشان لسر محمود شيخ عثمان ايرو او اها تليه كل مسك جيجيجا ارنتاس وحو بيامناي او اسكيدا ايي هوغانكيدا ولهاي منك اخليدا لكن وا لو وا لا اقبل ما غرت واحد جرتم ما او راشيانا او ليراهو كعانكا واحد ديلا كعان بيت وهم كديلا غانتا كعانكا من استخدام كود العيو منك ودنغا واحد ديلا ودن حما وهم كديلا غانتا ودنغا ماركا تاسي هيداي دولدا وا لو ديلي لكن وحالهاي دلك منك ان كو شيغي كبعدين دلك سو دحاي دلك دي وحو دحاي وا لا سكونير غوربرخا ديبيال اي واخ با لو وريجي وا لا ريغي kala baxa liidi hal tilaab hore gadaal waa koow laba koow laba koow laba kale koowna waa la dilay labana waa la dhaaf taas waxa uu dhahay dadka qaar ba askarta sababta loo dilay inay tahay furuntii ka soo baxeen waxay sheegeen in markii dilkaas u dhacay ka bacdi askartii ay ku laabteen furunta intii noolaad digadaas ma qabin anaga xataa waxa kamid ahay dad toogasho lagu xukumay oo badbaaday laakiin oo nimankii cadtiiray suhul dheere iyo magartay dayd iyo hargeysa lagu dili jiray ayaan la xukumay oo inqilaabka diiday marka aniga sidoo dadkaas inqilaabka diiday oo ayaan kamid ahay aniga iyo wax la mid ah ka badbaadnay magartay marka jawi iska kacsan oo ahay hadaba ciidankaasi la laayay waxaa dilkooda amri hoggaankii ugu sareeyay wadanka sida ay ku doodayaan saraakiisha qaarkood mise dhagartu waxa ay ku ekayd saraakiisha hoose oo iyagu go'aanka qaatay sababta loo dilay sema waxay ahayd in hoos loo dhigo niyadda ciidanka soomaalida mise waxaa loo dadajiyo afganbi military oo saraakiisha qaarkood qorsheynayeen mise waxay ahayd shirqool ay ka dambeeyeen midowga soofiyeti oo galaangal badan ku lahaa ciidamada soomaalida dhismaha iyo tababarkoodana qayb ka soo qaatay gaashaan la sare cabdi salaad cali waxa uu ahaa madaxa hoggaanka sahanka ciidamada soomaaliya balse xilliga dagaalku uu socday waxa uu ahaa abaanduulaha kulmiska jigjiga oo ahaa kan jiidiisa uu ka dhacay dilku gaashaan la sare cabdi salaad cali waxa uu ku sugnaa goobta uu ka dhacay dilkaasi ee duleedka garab case xogta uu bixinayaa qayb ahaan waa ay ka duwan tahay tan ay bixiyeen saraakiisha kale aan ku waraystay barnaamijkan waxa uu leeyahay amarka waxaa bixiyey wasiirkii gaashaan dhig ee xilligaasi jenaraal maxamed cali samater ilaahayna ha nagu toosiyo khaladana ha naga diyo jinjiga ayaan joognay marka maalinta arrintaas aad i weydiisay dhici doonto ciidamo badan baa yani ka soo baxay difaacyadii hore askaro badan baa iska magaalada jigjiga soo galay markaasna waxaa nala joogay wasiirkii gaashaandhigga iyo tiim la socda maxamed cali samantar marka maadaama ciidamadaasu amar la-aan ay difaacyadii ka soo baxeen subaxdii waa la fayliyey waxaa lagu fayliyey meeshii taangiyada ethiopia xarunta u ahaan jiday buurta yar lahayd halkaas ayaa lagu fayliyey garab cashe markii la fayliyey ciidan door bay noqdeen oo ilaa laba kun iyo boqolaal jeer boqolaalkaas waa khalbi karaa laakiin labada kun waa hubaan boqolaal todoba boqol iyo sodobay baan filayaa inay qiyaastayda hadda hadday ahaayeen dabadeedna amar baa la baxshay siirkii gaashaandhigi go-aan buu qaatay ciidamadaana amar la-aan bay soo baxeen difaacaadkii lagu ogaa ka soo baxeen marka amar buu baxshay wuxuu yihi safkay ku jiraan ciidamadii saraakiishooda qolo wada saraakiishoodiiyo horta kuwixii soo baxay marka amar buu baxshay wuxuu yihi sida koob ha lagu sameeyo koob laba saddex ha laga dilaaco lambarka soddonaad qofka soo noqda xaggaha loo saaro waddankaas kuwa kale inuu dasi u noqdo tusaale u noqdaa looga jeedaayo dembi gaara oo iyo lambar soddon gooni u galay ma jirin wixii soddon noqday goonaa loo saaray iyadan adigu toddobaataneeya qiyaasayda haddaanigu koob laba gootii ma dhihin meeshata waa jira wixii ciidan toddobaataneeyaa oo soddonkaas lagu soo saaray waa gooni loo saaray dabadeedna ciidamo koofiyad casa iyo baabuuro qoryo saaran yihiin baa dhinacyada laga dhigay amar baa la baxshay ciidamadii koofiyad casa waxaa layii ku fura rasaas baa lagu furay ciidankaas dabadeed waxaa maqlay hal qof baa ka baxay oo buurta dhinaceeda kale ka baxay marka amarka toogashada ma maxamed cali samater buu ku ekaa mise madax la socday
حدوات الملحوينة هي ملحوينة كليان ومروا بعد ذهرين كون كوبتوها كل واحد ورد عدنا اليوم لكن أنا أبدو ملحوينة هي ملحوينة كليان أخذ الشركة وعادي على الشركة هذا مركي ولا قبل الله بلغة بقوشي وكلها من مغنشي عادي ماناهم حتى أروح أشياء من قراها السرعة بأميش الجولي مجالة مكة الجولي وحد اليوم ودوا مره وصلنا يعني إلهي هون حريص عبد الشيخ محمد أبو بكر الأورنجي سنة وقيم كبرى عصر تجيلة أحا لكن دمك أصبح تربشون ذا الشيء يوحد ما لم يوشوه لما هم عيدن بيسكاه بسبب مكا بوليتيشن عن بوليتيشن وحام سياسة وحام بوليتيشن أرنتا كوسابسا وعلا إذن دلعسين إياي sargaalka idinku wana askarta idinku wanaagsan soo saara arintaas hadalkaas oo kale waxa igu yiri ninka la yiraahdo general galal wax leedahay ma jirin arintaas anigu waxaan leeyahay arintaas wax galal markaas iyada waqtigaas ciidanka waa ka wareegay isagu awalna markii hore diris dabo xayo oo chaadan ma ahayn wuxuu ka dhibaatooyin ka dhacay markii dambana oo hawshan u dhacaysana xamar buu la jiray oo hawl waxaa loo diyaarinayo wasiirka hawlaha guud inuu noqdo waxa loo diyaarinayo marka arintaas wax ka jira ma jiraan aniga abaan duulihii furuntigaas marka ahaa ninka iga sareeyeena ciru ahaa marka hadii amarkaasu jiro annaguna soo mari lahaa haduu madaxda sare ka yimaado annagana nagama bixin amarkaasu furuntigayaga qofkaasu kama bixin namana soo mari gaashaan la sare Cabdi Salaad Cali waxaa sidoo kale uu ii sheegay in gaashaan la sare Maxamuud Sheekh Cismaan Cirro uu san doonaynin xilligaasi inuu ciidanku fashilmo aniga waxa ila tahay wani iga qarsoon hada waa iga qarsoon yihiin oo wixii aan ogeyn rabbiga wax walba og anigu wax walba og ma intaan u warxayo ninkaas inuu wax damacsanaa waa suuragal waana u badan tahay laakiin miisana ciidanku inuu fashilo meesha dhibaato ka dhacdo inuu ka shaqeynayo anigu u maleynayo sababtu waxay tahay ciidanku haduu guuldareysto guuldarada koowaad isaga yeelanaya mas'uuliyadeedana isaga qaadaya isagaana madax ka ahaa isagaana maxkamad lagu saari lahaa si raggii kale oo la eedeeyay maxkamadda loo saaray oo loogu fuliyay toogasho taasoo kaloo mudan lahaa marka taa waxaan ka leeyahay anigu ma aaminsan inay sidaa tahay kuxigeenkiisiina waaraha haddaan duulihii meesha ayaanaha waxaan anigoo kuxigeenkiisa ogaan waayeyna kuwo kaloo meelo kale joogay ama xamar joogay ama furuntiyaal kale joogay waxaan malaynayaa inayan ogaan karin fogogaalna noqon karin anigu intaasaan ka leeyahay laakiinse gaashaan la sare Maxamed Ibraahim Guuber waxa uu leeyahay waxba kama jiraa si bakhtiyaa nasiib ah lagu soo xulay nin maanta maxkamad lagu soo istaajin kara oo la dhihi kara hebel ka dambeeyay ma jiro laakiin waxaa noo muuqata in arinta tan sabta jayay ra'yi in la halmaashana ay ka dambeeyeen samatar doonta u fuuli duleelin maayo maxamed siya doonta u fuuli duleelin maayo ciidankan inuu kala carara kala yaaca muraal xumo imaada ayaa dadka loo laayay saraakiishana loo laayay ninna ma taqaanaa samatar u dhiiba soo maxamed siya u dhiibaya see ma taqaanaa yacni maarag anaga waxba maanan ogeyn iska dhaaf jooban yaan iska ayan dhalinyare waxbaba aan la socon laakiin noy abyaama been saato markaan soo baxnay oo aan cagaha dhulka dhignay ayaa la fikiray oo la yiri warsay ku dhacday arrintan arrintaas sabataaj baye waxaan kusoo dul istaajiyey inta aniga sabataaj liigu sameeyey oo guur laleeyahay in liiga mataqaana diyaaradi garaada oo hurta liiga wadanaa haddaba ma loo baahan yahay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ee xilligan joogta ama dowlad kale oo mustaqbalka dhalan doontaba ay mar uun aqoonsato dilkaasi loo geystay askarta Soomaalida sida ka muuqata macluumaadka ay bixiyeen saraakiisha lagu wareystay barnaamijkani waxa muuqata in askartaasi la laayay ugu yaraan ay ku jireen kuwo badan oo aan dambi lahayn waa haddii la raaco aragtida ku doodaysa in si bakhtiyaa nasiib ah loo soo xulay haddii la tixgeliyo aragtida taasi ka soo horjeedana dhammaantood waxay ahaayeen dad aan gelin wax dambi ah haddaba ma tahay in dowladda Soomaaliya ay eheladii dadkaasi raaligelin iyo magdhowba ka siiso askartii lagu laayay dowladka garab case gaashaan la sare Guuber waxa uu leeyahay falkaasi waxa uu ahaa dembi waxaana isaga iyo gaashaan la sare Daawud Cabdullaahi isku raacsan yihiin in magdhow iyo raaligelinba laga bixiyo nacam crime waa crime dad la laayay macnaha darin loo laayay in lagu fushado
dan la laha waan ayiga dambi gelin waa ciidanka hadii la lahaayo shaki baa dhacaya waa la kala tegayaa saraakiil ciidamo dagaalamay oo bilada mataqaana yani maarag qalina wataya ku jiri dadkan la laayay waa saysan dambi weyn taana daliil keeda arun waxaa ku afartan casha kadib ciro waa la toogtay sagaalka abriil oo dhacay mataqaana maxaan ku yihahdaa inqilaab ayaa la sameeyey isla markii waa duulay mataqaana ciidankii waqooyi oo qasan oo kala daadsan oo saraakiil la laayay oo askar la laayay oo aan la isaaminaynin oo nin walba mataqaana yani maarag mas-uuladiisa ay u xiran tahay ayuu xamar ka degay sagaalka abriil oo ku dhuftay wayel waa anagoonan ciyaaraynin baa nin laga sheegay way marka in la magdhalo oo la xasuusto way mudan yihiin aaday magacyadooda derbiga lagu taxa milita inyota la yihaahda dadkii ay ka geeriyoodeen wixii maaragtay la gartana laga siiya haarun waa mudan yihiin dilka askartaasi waxaa daba socotay khaaraji loo geystay qaar ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka soomaalida waxaana ka mid ahaa saraakiisha la laayay axmed maxamed canshuur oo ahaa taliye guuto muuse muumin maydal oo ahaa taliyihii ciidamada madaaficda goobta iyo taliyayaal kale oo ay ka mid ahaayeen yaasiin nuur gurxan maxamed soomaali cabdi faarax cali iyo juuni sagaalkii bishii maarso 1978 madaxweynihii soomaaliya maxamed siyaad barre waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan ciidamada dowladda soomaaliya ay ka soo baxeen dhulkii soomaali galbeed bil kadibna sagaalkii bishii abriil 1978 waxaa afgembi dhicisoobe sameeyey saraakiil ay hogaaminayeen gaashaanla sare maxamuud sheekh cusmaan ciro iyo gaashaanla sare cabdulaahi yuusuf axmed cabdulaahi yuusuf axmed waxa uu ku qoray buuggiisa in afgembigaas 12 bishii abriil oo ku beegnayd maalinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed balse uu soo hormariyey gaashaanla sare maxamuud sheekh cusmaan ciro kadib markii afgembigaasi uu dhicisoobay waxaa la qabtay 20 saraakiil ah kuwaasi oo markii dambena la khaarijiyey.